ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa kormeer shaqo ku tagay garoonka diyaaradaha aadan cabdulle ee magaalada muqdisho ujeedka kormeerka ra'iisul wasaaraha ayaa ahaa mid uu ku kurgalayay howlaha baaxadda leh ee ka socda garoonka isagoo kormeeray qaybaha kala duwan oo ay ka mid yihiin duulista saadaasha hawada iyo socdaalka waxa uuna xog wareystay bulshadii soomaaliyeed ee xilligaasi loo adeegayay ra'iisul wasaare roble ayaa kormeerkiisu waxa uu ahaa mid lagu dardargelinayay habsami u socodka howlaha garoonka diyaaradaha waxa uuna howlwadeennada garoonka kula dardaarmay inay dareemaan mas-uuliyadda qaran ee ka saaran waxa uuna tilmaamay in dowladda soomaaliya ay ka shaqaynayso sidii loo horumari lahaa garoonka aadan cadde iyo garoomada kale ee dalka sida uu sheegay wasiirka gaadiidka ee duulista hawada maxamed cabdulaahi salaad oomar ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen roble iyo wafdi uu hogaaminayo oo aniga aan ku jiro wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ayaa waxaan kormeer ku tagnay airborka waxaan ka bilownay airborka aadan cabdulle ee qaybtiisa internationalka si uu ra'iisul wasaaruhu u arko shacabka soomaaliyeed iyo dadka rakaabka ahee ka baxaya waddanka processka ay maraan dhinaca securityga dhinaca martigelinta dadka marka alxamdulilaah waxaan cabdi ashkir oo ah maareeyaha maamulka iyo amniga airborka iyo aniga ayaa runtii uu sharaxnay indhihiisana wuu ku arkay halka diyaaradaha tigidhada laga qaato halka boarding passyada laga qaato securityga lamado oo different levels kale leh oo runtii uu aada ugu qancay wuxuu la kulmay dad soomaaliyeed oo waddanka ka dhoofaya ayuu la kulmay qaar dibadda iyo qaar gudaha intaba oo wareystay warbixinna siisay kadibna waxaan u gudubnay dhinaca bannaanka diyaaradaha meesha ay fariistaan waxaan tusnay caqabadaha meesha ka jiro iyo horumarkii la gaaray intaba diyaaradihii oo sii badanaya rakaabkii oo sii badanaya meeshii oo nagu yar iyo dhismooyin baaxad leh expansion airborka ka socda ayuu ra'iisul wasaaraha halkaasi ku arkay warbixin ayuu naga qaatay kadibna waxaan aadnay goobta laga hago diyaaradaha waddanka dulmara waddankeenna hawada soomaaliya aan xukunna meesha laga xukuma ayuu runtii soo arkay ra'iisul wasaaraha waxaan tagnay qaybta kumeel gaarka ah ee hawada laga maamulo iyo qaybta permanentiga ah labadaba qalabka loo rakibi doono labaad ee loo rakibi doono meel ka mid ah soomaaliya lagu rakibi doono si hawada meeshaasi looga maamulo warbixintii oo dhanna waan siinay ra'iisul wasaaraha runtii indhihiisa ayuu ku arkay dhallinyaro soomaaliyeed boqolkiiba boqol soomaali ah oo maamulaysa hawada soomaaliya iyo hanaanka uu u socdo airborka dadka ka baxaya dadka soo gelaya immigrationka oo runtii ayagana aada wax loogu faano ah ciidanka qalabka sida sirdoonka dhammaan sida loo shaqeynaya runtii ra'iisul wasaaraha lasoo dhacay waxaan kaloo u gudbinay caqabadaha iyo sida horumarka aan u gaarsiin karno dakhligana loo kordhin karo insha allahu tacaala mustaqbalka dhow iyo waxyaabaha naga dhiman ee aan sameyn doono haddii ilaahay ka raalli noqdo kadibna waxaan ku ballannay in uu ra'iisul wasaaraha nagala shaqeyn doono wuxuu ballan qaaday inuu nagala shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa airboorada waddanka oo dhan sidii loo horumarin lahaa civil aviationka iyo waxyaabaha inaga dhiman oo dhan uu noo dhammaystiri doono dowladda soomaaliya ayaa xil weyn iska saaraysa sidii loo horumarin lahaa garoonka maadaama soomaaliya ay soo kabanayso duulimaadyaduna ay maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhayaan nasre bashiir cali warbaahinta qaranka magaalada muqdisho